qoraxdu markii ay dhacday ee dhulku uu madoobaaday ayay garoonka siligiisa dambe ka soo dhaceen. waa garoonka Johannesburg. dhar madow ayay soo xirteen si ay iskaga ilaaliyaan indhaha laamaha ammaanka. saaxiibayaal soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. waa barnaamijkeenii asbuuclaha ee aan uga hadli jirnay dhacdadii asbuucaas ugu yaabka badneed ama ugu weyneed. asbuucan TV-ga la yiraahdo Canal 4 ayaa wuxuu soo bandhigay documentary ama wathaa'iq cajiib ah. wathaa'iqan ama documentary-gan ayaa wuxuu ku saabsan yahay qisada laba nin oo isku dayay in ay ka safraan magaalada Johannesburg oo ay ku safraan diyaarad baalkeed ama shaaga markuu laabmayo biraha hoostooda, dabadeedna ay u safraan waddanka Ingiriiska magaalada London. diyaaradda gudaheeda kuma aysan safrin ee waxay ku safreen diyaaradda baalkeeda ama adigu shaagaga iyo qaybta bannaanka ah hoosteeda ayay ku dhunteen. qisada labadani sidee ayay ku bilaabatay, sidee ayay wax walba u qorsheeyeen, sidee ayay ugu suurto gashay in ay garoonka intay yimaadaan ay halkaas galaan diyaaraddii oo taagan. labadan nin ayaa magacyadooda waxaa la yidhaahdaa Fail iyo Kabaka. Fail yaraantiisi wuxuu ahaa ilmo yar oo agoon ah oo ku koray guriga agoonta. waa dambana wuxuu iska noqday ilmo derbi jiif ah kadib dhibaatooyinka ka dhashay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay waddanka Mozambique. waa dambe waa iska guursaday. markuu guursaday kadib gabar ayuu dhalay. waddanka Mozambique ayuu iskaga noolaan jiray, laakiin noloshii ayaa ku adkaatay faqri, shaqo la'aan. noloshii ayaa aad ugu adkaatay. dabadeedna waddankiisii iyo qoyskiisiiba uu iskaga tegay. waxa uu yimid waddanka Koonfur Afrika, wuxuuna galay kaam ama xero qaxooti oo waddanka ku taalay. dhanka kale Kabaka oo ahaa ninkan diyaaradda baalkeeda kula dhuntay ama diyaaradda adigu shaageeda iyo meeshii adigu diyaaradda bannaankeeda ah kula dhuntay. asna isagoo yar ayay hooyadiis ka tagtay oo 3 sano jir ah ilaa intii uu gaarayay 7 sano waxa uu ku noolaa isna kaam u dhow garoonka Johannesburg ee waddanka Koonfur Afrika. waa dambana Kabaka waxa uu iska noqday ilmo dawarsada, nolol adag oo fakhriya oo aad u adag oo yacni aan la suuraysan karin ayuu ku kora. labadan nin ayaa markii ugu horreysay waxay ku kulmeen oo ay isku barteen meel makhaayada oo lagu caweeyo oo magaalada Johannesburg ku taalla. waa is wareysteen, aad ayay u saaxiibeen, xaaladahooda ayay iska wareysteen, duruufahooda. dabcan waa laba nin oo duruufahooda ay aad isugu dhow yihiin oo xaalad adag ku wada noolaa. markay aad u saaxiibeen labadan nin waa ay isla degeen, isku guri ayay degeen. sidee ayay ugu fakereen oo ay maskaxdooda ugu soo dhacday in ay diyaarad ku hoos dhuntaan oo diyaarad shaageeda meesha laabanta ay galaan oo ay safar dheer ku galaan. labadan nin oo maalin iska sheekaysanaya ayaa waxay iska wareysteen diyaaradaha iyo qaabkooda iyo in lagu dhex dhuuman karo iyo in diyaarad shaageeda la hoosgeli karo oo safar dheer lagu geli karo. markii dambe waxay dejiyeen khidad dheer oo aad u yaab badan. waxay go'aansadeen marka ugu horreysa in ay ka tagaan waddankan ay ku nool yihiin ee South Africa. marka labaad waxay go'aansadeen inay u jihaystaan waddanka Ingiriiska magaalada London. marka saddexaadna waxay go'aansadeen in ay si ay ahaataba iyo wixii ka dhici lahaaba ka dhaceen ay diyaarad ku dhex dhuntaan sidii ay u dhuman lahaayeen baa ugu dhuntaane. habeenkii ay taariikhdu ahayd 18 Juun 2015 ayay qorshahoodii bilaabeen in ay fuliyaan. documentary-ga ama wathaa'iqiga waxaa la soo bandhigay haddeertaan, laakiin qisadu markii ay dhacaysay waxa weeye 2015. qoraxdu markii ay dhacday ee dhulku uu madoobaaday ayay garoonka siligiisa dambe ka soo dhaceen. waa garoonka Johannesburg. dhar madow ayay soo xirteen si ay iskaga ilaaliyaan indhaha laamaha ammaanka. muddo 15 daqiiqo ayay meel isku qarinayeen, waxayna sugayeen diyaarad markaas kacaysa. 15 daqiiqo kadib waxay arkeen in ay kacayso diyaaradda British Airways. Kabaka oo lagu dhex wareysay documentary-ga ama wathaa'iqiga ayaa wuxuu sheegay in ay ku garteen diyaaraddu inay tahay British Airways midabkeeda. sidoo kale wuxuu sheegay Kabaka oo aninka documentary lagu dhex wareysanayo in ay iska ilaalinayeen in ay raacaan mid ka mid ah diyaaradaha Mareykanka ee garoonkaas taagnaa ama shirkadaha Mareykanka ay leeyihiin. waxay yiraahdeen diyaaradaha Mareykanku muddo badan ayay waxay sii dhex marayaan oo ay sii dhex haadayaan badaha, annaguna ma aana doonin taas. dabcan labadan nin markii aad fiirisid waa niman macluumaad aad u fara badan haya oo aad u diyaarsanaa. markii hore waxaa loo maleeyey in qof shaqaalaha garoon ka mida oo gudaha ku jira uu hawsha la wado nimankan oo markasta uu usoo sheegayo diyaaradda ka casa ama hawsha meesha ay marayso, laakiin waa ay diideen arrinkaasna waa inkireen. waxayna yidhaahdeen arrintan annaga ayaa wadanay, qorshaha annagaa dejinay, taako iyo tilaabo annaga ayaa hawshan u wadanay. ugu dambayn diyaaraddii British Airways oo markaa rabtay inay kacdo ayay waxay galeen shaaga hoostiisa. diyaaradda shaagageedu aad ayay u dhaadheer yihiin, waa ay laabataa markii ay kacayso. waxay galeen birta dheer ee shaaga iyo diyaaradda isku xirasa. halkaas ayay galeen, diyaaraddiina waa ay kacda. Kabaka waxa uu sheegay in markii uu meesha galay uu matoorku aad ugu dhawaa oo uu kulayl dareemay oo jirkiisa xataa qayb ka mid ay gubatay. sidoo kale wuxuu sheegay inuu isku xirxiray fiilo meesha taalay si uusan meesha uga dhicin. diyaaraddu waxay hawada ku jirtay muddo 12 saacadood, waa Johannesburg to London.
12 saacadoodba halkooda ayay ku jireen oo shaagooda ayay ku dheganaayeen laakiin nasiib darro markay hal daqiiqo ka harsan tahay in ay garoonka Heathrow ee magaalada London ay diyaaraddu caga dhigato cagihii la baxday ayaa diyaaradda waxaa ka dhacay fail oo ahaa ninkii la socday Kabeka maadaama asagu uusan waxba isku xirxirin wax fiilooyin iyo wax harga ah markii uu diyaaradda kasoo dhacayay diyaaraddu waxay dhulka u jirtay 5,000 oo feet ninkaas halkaas ayuu ku dhintay safarkiisii dheeraa ee uu soo qorsheeyay ee 12 saac uu diyaaradda shaageeda ugu hoos jiray halkaas ayuu ku dhamaaday dhanka kale Kabeka oo ah ninka documentary lagu dhex wareysanayo isagu waxa uu yiraahdo waxa ku badbaaday fiilooyin ayaa isku xirxiray oo diyaaraddu markii cagaha sii deysatay anigu ma dhicin wuxuu yiri waan miir doorsonaabi intii ay diyaaraddu soo socotay oo dhan maadaama qabowgu uu marayay -60 ninkan ayaa dhulka waxa ka qaaday shaqaalihii garoonka iyagoo yaaban isbitaal ayaa la geeyay muddo 6 bilood ayuu ku jira kooma hadda uu soo caafimaaday markuu soo caafimaaday kadib magacii ayuu iska bedelay wuxuu la baxay Justin wuxuu yiri magacii hore inkaarta ay baraayada ahaa hal iga reebo bal Justin ayuu la baxay hadeertaan dawladda Ingiriiskana wuxuu ka codsaday in uu maangeliyo doon yahay oo qaxooti yahay waa laga aqbalay hadda waxa uu ku nool yahay magaalada Liverpool wuxuu sugayaa passport sidoo kale waxa uu sugayaa hadeertaan in marka soo socdo oo diyaarad raaco in uu diyaaradda gudaheeda dhex fariisto ee uusan baalasha ku dhegin maadaama uu marka soo socota oo sharci ku raaci doono diyaaradda isagoo passportkiisa wata dhacdadan ama documentary-ga uu soo bandhigay Canal 4 ayaa asbuucan wuxuu ahaa waxyaalihii ugu hadalhaynta badnaa ee ugu weynaa ee asbuucan dhacay saaxiibayaal kanaalkan waxaan kusoo gudbinaa maalin kamid ah asbuucii dhacdooyinka asbuucaas ugu yaabka badan ee dunida daafeeda ka dhaca haddii aad kanaalka hore ugu taxaneed fadlan waxaad ka codsanayaa inaad like saartid haddii aad hadda ku cusub tahayna waxaan ka codsanayaa in aad like iyo subscribe saartid waa mahadsantihiin guuleysta